ku faraxsanahay maanta inaan idin soo booqdo maalintii ugu dambeysay oo imtixaankii ugu dambeeyay aad qaadanaysaan Soomaa waxaan idin rajeynayaa imtixaanka qof walba halkan fadhiya inuu keeno bundada ugu fiican macnaheedu waxay tahay inaad aad u shaqayseen aad wax u barateen xalay iyo habeen hore iyo kulli inaad soo jideen Soomaa oo qof walba halkan fadhiya uu rajeynayo inuu helo bundada ugu fiican soo sasma anna waxaan idin rajeynayaa bundada ugu fiican inaad heshaan maxaa yeelay waxbarashadu waa qofka noloshiisa waa indhaha qofka waa iftiinka bini aadanka waa horumarka qofka bini aadanka ah macnaheedu waxay tahay qofku markii maskaxdiisa korto loojigiisa iyo macquuliyadiisa waa fiicanta qofka haddii wax loo sheego markiiba wuxuu sameynayaa xisaabtan wuxuu leeyahay waxaani wax dhab ah miyaa mise waa wax khaldan waa fahamteen soo ma marka waxbarashadu kaliya intaas kaliya ma aha qofka noloshiisa wax badan iyo ka bedeshaa haddaad doonaysaan shaqo fiican inaad heshaan waa inaad tacliin leedahay haddaad doonayso mushaar fiican inaad qaadataan oo horumar fiican aad nolosha ka gaartaan qofku waa inuu waxbarasho leeyahay ahmiyad weyn ayay noo leedahay inaan idin siino waxbarasho tayo leh maxaa yeelay waxbarashadu waxa weeye waa aasaaska qofka bini aadanka ah marka hooyo walbaba iyo aabbo walbaba inaysan marna ka walwalin waxbarashada carruurtooda إن شاء الله هدول الله يراهدو قفل باو صوماليا أو دنيارا أو محنكو راهدا دادينا وكلاه وإنه سكول وكلاه وإنه قلني بوقاته وإنه وحبرته مركب وحن رجينا إن شاء الله هدول الله يراهدو سكول صارنا جامعة كأدان جامعة مركب لما يساننا آتيين مستقبل كدل كان وليه وحيا المستقبل كدل كان وايدك شقوين وناكسن قفكي دولة وشقية قفكي برايفت وشقية قفل بإنه وليه دور عيمان أو وناكسن ونولش شعبك نولش الدلك إيه هرمرك الدلك وحقوق الرناي وحنوب بلنا إن الدلاليسان وتسوج لسان وبندوين في عناد كينيسان خير